qaybtani hore casharka waxaanu ku soo qaadanay inagoo samaynaynay string concatenation ama isku daraynay xuruufo iyo variablesna oo php dan ku soo dhala kala garaynay. Hadda waxaanu gudbaynaa meeshan u soconay oo ah arrays. Soo aynu file cusub samaysano, new file, waxaanu bixinaa arrays.php. Soo arraysku way badan yihiin, waa noocyo fara badan yihiin, bal maanta aynu koorkeeni horta html-ka aynu isdhex gelino iyo php. Hadda visual studio core statements html-ka hore u taqaanay waxaa taaban kartaa shift iyo exclamation mark, kabacdi waxaan kuu samaynayaa inta yar ugu horreysa html skeletonka, maadaama kooraskeenu uusan ku saabsanayn html. Haddii kan caadi ay usoo qarisaa doctype html head, heerka xidhisaan kan waxaan dhigi kartaa arrays titleka. PHP dayna markaa ugu hore waxaan ku dhex gelin jiray meel caadiya oo maran, hadda waxaan dhex gelinaa koorkeenan html. Variableska markaa dhiganaysid, tusaale ahaan variable waxaan u qaadanay hawsha koowaad, variable waxaan u qaadanay dhaho aad iskuulka, variable labaad aynu samaysanay shaqada aad markaa iskuulka ka timaadi, hawl saddexaad aynu samaysan karana waxaan leenahay. Soo markaan rabnay inu yeelno waa inaanu soconayna dhahnaa echo hawsha koowaad, kabacdina dhahnaa talabaad haddana u yeedh, haddana saddexaad u yeedh. Safekare already baadhiga aynu dhex joognay html-ka, baadhiga halkan ka furan yahay, halkan ku xiran yahay koorkeena php-ga waxaan dhex gelinay inside the baadhi. Soo haddaynu doonin inaan tijaabino ugu yeedhno arrays dot php filkan oo dhaho hawsha saddexaad undefined ayuu yiri, ilaanaga haysta hawsha saddexaad halka elbaa ku jirta, sorry kuwana elbaa ku jirta, magaca aynu khaldiday. Marka haddii magaca khaldid ciladan oo kale kusoo baxaysa undefined waa notice. Soo saddexdii hawlood saas soo baxeen. Waxaan kaloo dhexaysiin karnaa waxa la dhaho breakline echo br tag html-ka ayaa udhexaysiin kartaa, kaasoo kuu sahlaya inaad koorkaagan iyo php-da udhexayso breakline-ka html-ka. Haddaad html aqoon, fadla waxa ku noqotaa casharadeena bilowga ee html-ka. Tan waa breakline, waan xidhay. Soo saas saddexdii hawlood isu yaaliin. Soo maanta oo dhan waxay noqonaysaa xaggana kusoo daro, xaggana kusoo daro waa dhib. Marka waa inaan sameeyaa qaab kale oo aan xogta usoo bandhigi karo. Soo waxaan rabaa waxaan inaan wax ii beddela helo. Marka waa inaan sameeyaa waxaa la dhaho arrays. Kana imaanaya waxaa leeyahay array la dhaho hawlo, waxaa leeyahay waxaan samaysaa array, variable la dhaho hawlo ayaan sameeyey, kabacdina waxaan nidhi array. Soo waxaan leenahay hawsha koowaad aad iskuulka, hakat double quote haddana shaqada aad, hakat haddana akhriso casharka, waa hal array. Soo markaa sideedaan ugu yeedhi karaa instead aan kan hawsha koowaad sidaa ugu yeedhay, waxaan samayn karaa meelaha la dhan la bedelaya, waxaan leenahay hawlo intana waa iska saaraya. That means hawlo hawsha 0, hawsha labaad, hawsha sidaas igu soo saar. Waa intu si doonaa tusaale soo socda already waxa ujeedaa inaysan waxba isbedelin. Xataa haddaan kuwan comment ka dhigo meesha ka saaro, waxa ujeedaa in koorkaygi soo baxay. Soo maxay ku kala duwan yihiin? Meeshaan variable iska isticmaalay, maanta la variable isma wadi karo, waxaan isticmaalayaa qaab kale oo xogta loo kaydiyo la dhaho array. Array waa sida dictionary oo kale, luqadaha qaarkood waxay u yaqaanaan dictionary, qaarkood waxay u yaqaanaan tarbalis, inaa waxa qor wixii xoga islaba inaa meel iskugu geeyo. Aad iskuulka, shaqada aad, akhriso casharka, mid walba waxay ku jirtaa double quote iyo hakat ayaa u dhexeeya. Soo arraysku waxay kaga duwan tahay barnaamijyada kale, waxa weeye iyadu kan koowaad number one uma taagno, zero ayuu taagan yahay, kan labaad one buu taagan yahay, kan saddexaadna two buu taagan yahay. Soo waxa ma jiraan la dhaho hadir, waxaa filaysa inaan dhaho hawl. Markaan rabo tusaalahaan hawsha labaad waana dhahnaa echo waxay soo saartaa hawlo, waxaa variablekii aan declare gareeyey iyo arayga indexka kaga jirto, indexka xoogay booska kaga jirto. Haddaan u baahanahay shaqada aad, waa inaan dhahaa angle brackets kabacdina waan dhahaa one, okay, shaqada aad. Haddaan u baahanahay taa ugu dambeysana waa inaan dhahaa two, sababtoo ah meesha saddex waxba yaala, mar walba tiradii ugu dambeysa ayaad minus one ka jaraysaa, sababtoo ah
أريسكو ساسو حسابته هوي والاستي أجا تشغي ماينس وان صوت أجد أري وحيك بلعمتها زيرو أوكي آخر ساعة شركة هذا أوباحنا يتون كلا وهو ريسان وانا لها زيرو واه أدي سكولك هذا من كلا كو سعودره وعن له كنوكو سكولك وانا لها صدح حصد حسا كنوكو سكولك marka waa qaab kale oo lagu fududeeyay inaad xogtaadii isu bandhigtid adoo isticmaalaya qaabka dhaho array si kale oo lagu yeedho xataa way jirtaa laakiin this is the easiest way oo array ugu yeedhi kartid marka insha Allah casharkan kale waxaan ugu direynaa qaab kale oo fudud oo arrayga aad u isticmaali kartid kan intaan ayaan ku jirjirinaa maadaama uu dheeraaday oo aad iyo aad u mahadsantiin wabillahi tawfiq